warni may qahwa kima haygi khas ka haya kima haygi ganacsiga xeer googi ma iman ciiddii soo gashay saddex cashi ciidda iska nasan iska lahaa jaamacaddii iyo howlaheedii dhan baan ka sugayaa arrintii oo dhan baa isku booqsan dadkii weli doorasho ma dhaqaaqin oo iyana way cakiran tahay inkastoo hadda nabad la ysku raacayo lays afkartayo aanu khayr halkaa ka rajayno fiican iyo madaxdeedu inay safkarato warnio arrimahaygo dhan baa isku murugsan maxaa yeelay arrimaha macnaha uma samayn blan uma samayn blan iyo organizing inaan blanin organizing u sameeyaba ahayd because first function of the manager is a planning story marka arrimaha igoo dhan baasa bilaa qorshaan ahaa baryahan ba ah war waa yirki aan adeerka waa hallo calaykum salaam adeer waan fiicana bal waran warka soo daa hey haa ganacsigii iyo wixii baa stock out baa igu dhacay badeecaddii baa iga kala go'day oo beryahano rabadaan hablaan mushakoodu waa la soo dirayaa goormaa la soo diray oo dheer leenkooda ba 4 maalmood baa ka haray oo way sigteen bismillaahi raxmaani raxiim markaa gmailkan ka eegaa soo maa bismillah war waanu signay khatar baanu galay waabarsugsug gmailkan ka eegaan beryahan baa ma furinoo arrimihii ganacsiga iyo taagtaag siyaasadeed iyo meel kasta wax baa ka jiray hataa berirood daadaabaan berirood waa tixda xaafadaha qaarba laga urursadayba hadda laakiin bal waa iyo isugu adeer sugsug isugu horta waan suuraysanayna anaa kugu soo celinayay hay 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 mamaadsani daa hablahaygii kaale aabo kaale war baa jiray war farxad baa jiray aabe ii waran khayr aabe adduunka intaan ku noolaa kontan waxaan ahay 180 waa markii koobaad aan farxo bismillaahi raxmaani aabe waa faraxsanahay maanta waxaas dhiidkaas waa farxad farxadda baan ku waxaan ka baqayaa inay maryo iga yaraadaan maanta aabe de waa aniga waxbarasho idiin waday waxbarashaduna ma ahaynba mid qof afrikaani bahar u bartay xataa dhalinyar ciyaalka south africaanka iyo waayeelka south africaanka ma baran waa gartay tiibaan de aabe ku guulaystay meeday horta inanteeni kale meeday aba adeeg bay ku maqantay meelahan dhowbay jirtaa way imanaysaa adeeg ma soo dhowda ha intaynu sheekaysanayna imanaysaa miyaan warkaba la sugi karaya aabo aabo waa faraxsanahay hablahaygi waxay ku guulaysteen horta admishinkii jaamacadda leh aabe staatiskii xisaar tahay aabo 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 wixii adduunka waxaan kaa dhigay wadni afrikee aabo maqalbigaaga lagu dhex qubaysanaya waa maxay waa dhafartiga iyaa ku geliyay maya aaba qalbigayga layguma dhex qubaysanaye waan faraxsanahaye wax afrika yaalaba haddaanad noo keenin way iska caadiye waa okay anagu hawshaada waa gelaynaay aaba waad kala hadliye yaa kugu dhex qubaysanaya qalbigaaga waa lagu dhex qubaysanaya maya aaba layguma dhex qubaysanaye inaan saaxiibadaya baa waxaan kuri sawir qurux badan staatiska soo dhigatan ku qosliye aaba maya maya waa ku faraxsanahay maasha allah maasha allah farxaddaad waa farxaddeeda
abe arin taadana adduunka afrika baan ku guuleystay ee hablaygu ku guuleystay ma fili hindiga ka fiirsigiisa kala weyn maya abe igale ma weyna farxadaad waa farxadeeda sida aad maxaan ku dhahay inta kala aaway noogu dadaashayna abe waad ku mahadsantay way imanaysaa abe way imanaysaa abe qalbigaaga walaagu dhaxmeeyranaya cida ku dhaxmeeyranaysa baan garanay abe cidnaygu ma dhaxmeeyranayso taa inantaydi ah inantay way gaabsantay inantii kale maxaa ku dhacay abe kaama habsamina way imanaysa way soo socotaa hadda way soo dhowdahay way soo dhowdahay haa ku helay abe abe mobil kan muxuu ahaa abe mobil kan een dawa mobil kan kula hadlay mobil kayga dhig intaan kula hadlayo bal mobil kayga dhig waa dhigay abe waa dhigay woo abe abe waa faraxsanahay abe abe waa faraxsanahay maantaan adduunka 18 sanaan jiro farxaddii weyneed maantaan gaadhay iyo maalintii aad dhalateen maanta igu laba ah abe maya dee admishinkii baaba soo baxay ba jaamacadda afar wallaahi maalin hore ayuu soo baxay dabeetana buuq iyo waxba iska jiro xaggii ganacsigii iyo wixii iyo darabkii iyo ciidii iyo wixii baan sugayay maadaama sugayayna waxay yimi admishinkii mabaan akhriyin admishinkii hadda adigu laysoo sheego waan arkayo waan akhriyay waxa ku guuleysatay cilmi aan afrikaba la baran adiga waxa ku guuleysatay petroleum engineering afrikana petroleum engineering cilmi ma baran waa la la'yahay xataa wax sahamin iyo daraasad samayn karaaba ma jiraan inagana waaba doctor de 4.5 baaba lagu qabsadaa marka qofka meel wax loo dirayaba dee adigu aad uga hadsan jaamacigis intaan leer aqoonta tan igu duugan tahay maxaa wadanka wasiirka arrimaha dibadda uga naqawis waa baynika wasiirka arrimaha African Union amiin xitaa resolution wadanka inaan qateen horta waxaan oo dhan idinka hayaaba African Union qaramada midoobay wasiirka arrimaha dibadda labadiinana idin ah abe abe waa sidee waa waxba ah abe bal qalbiga yar naama asxaabtaydan walaa la yiraahdo ma yaqaan ka bariyay naama ee horta idinka ayaa African Union iyo qaramada midoobay idinka idin ah sidaad ku heshay bal igu dhaw waxaan markii hore shahaadada PhD waxaan ku bartay xiriirka caalamiga waxa ka hadlaa waxa la dhaho actress and non actress waa dawliga waxaan dawladaha iyo kuwa aan dawliga ahayn ururada aan dawliga ahayn xiriirka ka dhexeeya tii waan ka gudbo dadka xiriirka ka dhexeeyaan gaaray ninkii Michael Maryama la odhan jiray jaamacadda Cambridge dhigan jiray oo mutacalin ahaa oo Howard Steve Area 1944 buu ninka Cambridge haystay lawyer u ahaa ninkan hadda hawsha ii dhameeyay aabihii ayay saaxiib ahaayeen oo lawyer ka dhigtay markii Howard Steve Area uu ka doodayay taasaa ninkii la xidhay waxaan ku leh Michael Maryama adeeri ah filin noocaas aan akhriyay saasaa horta ninkan waaba ii xadayba South African kuma helaan masaaridu ma hesho Afrika waddan ilmihiisu bartay geology and petroleum engineering ma jiro adiga petroleum engineering baad heshay waxba laga yaabaa in Afrika ama xataa Asia xataa Yurub lagu xil saaraba inaad adigu waxaan ku mashquulsanahay maxaa ka sii abe walaashaada war hooye abe waxyaabo badan oo ogeyn ha jiro maxaa sii waxaan ogeyn jiray abe walaashii noocaas iska naqatay laakiin horta ayada soo jaamacadda muu socoto wadaas waaniyo wax sheego waxaa tiraahdaa wax baro anigu afar saac waxaa iraahdaa abe midna waxaan rabaa inay wadni afrika noqoto wadnuhu ka dhiigga qofka qaybiya midna qalbigii afrika ay noqoto uma baxaysaan aabihiin qura uma baxaysaan soomaaliya keliya uma baxaysaan east africa uma baxaysaan central and east africa waxa u baxaysaan afrika oo dhan baa wakiil ka tihiin nasiibkaasaa hesheen wax waraba waa ifood lagu daray ifood baraas laki waa dadaal lagu daray nasiib calaf ilaahay baynu ku helay afar casha ka bacdi baa baxaysaan waxaan rabaa inaan caawa ehel salaamow iyo asxaab salaamow waa isku dhammaatay
inaad alaabti barafka soo gadataan inaynu magaraysaa dardaaranka xataa inaynu ururta ka gaadhweyne caawa laga yaaba maogtahay caawaan idinla sii darta wada haddaba idinla sii dardaarmaya markaad jaamacaddaa tagtaan ururta waxaa ku qorantahay afar casho ka bacdi waynu sii dardaarmaynaa waa sii dardaarmaynaa waxaa idinka rabaa markaa inaad shoppingkii iyo alaabtii iyo wixii soo gadataan maadaama soo gadataan dee waaba haysan akoonkayga nambarkiisa aba waa haysaan dee waxaa doontaan kala baxa alaabta barafka soo gata alaabta ilme cidlo hostes aba dee diintii iyo dhaqankana ilaaliya diyaar garooba waqti ma haysano waqti ma haysano saaxiibkii baa maanta oo dhan isoo wacaya adeygan qayladiisan diidaa naya waxaa lagu leeyahaba waxaa tahay dhigan laabo duleela miya maskaxdaydu xabiibti meel kale jirta maya haa isagii wey marka stage xabiibta di kale haddaad rabto inaad weydana dee odayga nagu diro meel dar aniga tooliyo jaamacada aanan xabiibta nafteedu ninkan ay ku jirtaa ma fahantay la-aantiis baan kuhi caafimaad ma jiro isagii waxaaleafakana meeshan fadhima yaale belaayaa fadhi dhigta maya walaalay laantiis ka fogowa diyaarad raaco waxaan kuuri wadooyin jiidha allahayka allayo badayo waxaan kuuri meelaanan ka arkayno kasoo gaadhin asagaan raaca hadduu iyu dhigo joodari joodarigan kula noolaana